iyadoo maalmihii u dambeeyeyba ciidamada booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug ay wadeen howlgallo ballaaran oo lagula dagaalamayo kooxo qasoodayaal ah oo iyagu xilliyada habeenkiya dhibaatooyin la sheegay inay ka geysanayeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa taliska booliiska degmada Gaalkacyo uu maanta ka warbixiyey howlgalladaasi iyo halka ay marayaan. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo Galmudug Kabtan Cali Xirsi Sahlan saakan kula kulmay saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo ayaana ugu horreyn wax ka weydiiyey xaaladda amni ee magaalada Gaalkacyo. Talaan kadib hadda ay weydiisay xaaladda amni ee ka jirta degmada Gaalkacyo, boqolkiiba boqol aad ayay u fiican tahay, xaalkeedu way degan tahay, shaqo fiican ayaa laga hayaa, horena looga hayay, haddana insha allahu shaqooyinkii waa sii laba jubbaarnay. Waxyaalo yaroo dhacay way jiraan, sida mobeelo iyo tuugo iyo soo korodhay meel kasteyna ka dhacaan, iyadana insha allahu tilaabaan ka qaadnay. Marka ugu yartahay waxaan u xirnay 15 maxabuus oo kala duwan oo kusoo qabanay, qaar qoryo wata, qaar midiyo wata, dhammaantoodna ay yihiin dadka furta mobeelada ka qaata. Iyagana insha allahu waxaan kusoo qabanay xogta aan ka helnay bulshada Gaalkacyo ee degan, nala soo wadaagay. Waxaan u mahadcelinayaa sida ay ugu dhiirradeen in ay qofka markuu wax ka dhaco tuugu meel kasuu ka jira in ay nala soo wadaagaan, annaguna aan sidaas kusoo qabanno. Isnaga gacanta ku hayna sida ay sharci u ahaa, annagaana baaristiisii iyo xogta rasmiga oo dhabta aan kasoo saarayna. Baarayaashii baa weli ku jira, qaybna waa qiraal, qaybna waa baarisi u baahan yihiin. Dee su-aal ma le, waxaa laga yeeli doono in bulshada waxooda ay ka helaan dadkii shacabka ahaa ee ay kasoo dhaceen mobeelada ama ay hantida ka dhaceen, sida kalena ay sharcigii u yaalay booliiska in la marsii doono hadduu ilaahaydmo. Dhinaca kale, Kabtan Cali Xirsi Sahal, taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, ayaa ka warbixiyey xaaladda maxaabiis fara badan oo ku xiran xabsiga iyo saldhigga magaalada Gaalkacyo. Xabsi waxa uu ahaa degmada Gaalkacyo saldhigga booliiska. Saldhigga booliiska intuu qof hayn karo waa la ogyahay. Xabsigaas ilaahay fadligiisa, xabsiga weyna ayaa hadda dhismihiisii dhammaystirmay. Madaxda naga sareysaana ka sii weynaa insha allahu xilli la furi doono. Madaxdii nagu amartay inaan ku hayno degmada saldhigga, inaan dadka xabsiga ku hayno, ayaana weli amarkii ayaan hadda ku haynaa. Maxkamadihii ayaana xukun kusoo riday iyo qeybaha xukuneyn way ku jiraan. Maxaabiistuna hadda aad ay u fara badan tahayoo gacan kudhigliyaal iyo dhammaan iyo intii dembiyada fudfudud iyo dembiyada culus dhammaan way ku xiran yihiin. Wax caqabado naga haystana ma jiraan, gacantaana ku haynaa amaamiirta dowladda iyo madaxda naga sareysa ku haynaa hadduu ilaahaydmo. Runtii waxyaalo jira way jiraan oo hadda aan idaacadda ka sheegin, laakiin aan u gudbinay, aan ku gudbinay waraaqo madaxda naga sareysa ku gudbinay iyo cidda ku shuqule, marka ayaga ka warsoweynaa. Si kastaba, ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa iyagu wada dadaallo la xiriira sidii loo xakamayn lahaa falal ammaan darro ah oo kasoo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo, taasoo inta badan ciidamada booliiska ay ka gaareen guulo marka loo fiiriyo sida ay xaaladdu ahayd habeenna ka hor. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.